munaasabad lagu soo bandhigayay buug la magacbaxay heystaha qatan kaasi oo qoray garyaqaan maxamed cabdi maxamuud doore ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada muqdisho munaasabada lagu soo bandhigayay buuggan waxaa ka qayb galay xildhibaano wasiiro aqoonyahan abuukaatiyaal mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka banaadir madaxda jaamacadaha mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsatada soomaaliyeed arday iyo marti sharaf kale buugga heystaha qatan waxa uu diiradda saarayaa khayraadka ceegaaga dhulkeenna baddeenna hawadeenna iyo webiyada dalkeenna oo alla nuqumanaystay ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga heystaha qatan ka hadlay qoraaga buugga garyaqaan maxamed cabdi maxamuud doore wuxuuna ka warbixiyey taariikhda iyo sababaha ku kallifay in buuggan uu qoro buugga heystaha qatan iskama imaanin wuxuu ku yimid risaaj iyo cilmi baaris fara badan oo aan sameeyey iyo in badan oo aan waayo aragnimo u leeyahay waxna waa soo joogay waxna duurkan u raadsaday oo waa baaridaan ku sameeyey marka dad wax heesta ee qabsan waxa waaye waa cajiib waa ujeedkaygu ma ahan mawaadiicda buuggu ka kooban yahay cilmi gaara umalihi laakiin waxbaan akriyey waana weeleeyo waa isku aadiyey waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tafatariyaashii buugga oo uu ka mid yahay rofesor cali maxamuud kulane cali foomare oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo si buuggaygu uusan afsoomaaligiisu dadka u dhiginna akademiyadan la kaashado aniga sharciyaqaanaan ahay bahda sharciyaqaanada hayga ralli ahaadeen hadday sharciga sugayeen inaan wax ku bilaabo sharci waa igala guda weynta arrintaani sababtoo ah tiimka sharcileydaah waa is yaqaaniin in yaraa wax mayrsataa laakiin bulshada inteeda kaleeto xoogaa sharcigu meel kasta wuu anfacayaa oo hay-ad kasta wuu anfacayaa laakiin inta akhrisata ama ka warqabtaahi waa in yaroo kooban oo sabariid ah hase yeeshee dal iyo dad iyo wuxuu ka hadlayaa dunyadoodii iyo waxay haysteen sidaas liajligeed ciwaankaas waxaan u qaatay inaan ummadda baraarujiyo qoraaga buugga waxa waaye ujeedkiisa inuu dhaqaale ka tabco ma aha ujeedku waxa waaye waxaan aan ka baahannahay inaan qorshe u helno dowladeed iyo mid shacab aan u helno maaraysanno qof kastaahina gurigiisa uu ku dareemo sidoo kale qaar ka mida madaxdii iyo aqoonyahankii ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigaya buuggan ayaa dhammaantood si wadajira u bogaadiyey qoraaga buuggan iyagoo isku raacay in buuggan lasoo bandhigay uu waxtar u leeyahay dalka iyo dadka soomaaliyeed cinwaanka ama taytalka uu leeyahay buugga markii la fiiriyo waxaa nooga soo ifbaxay aragti ah inuu jiro qof dulmane ah gebigeenna dulmanaan nahay markii la fiiriyo waxaana u dulmannahay isla nafsadeenna sababtu waxay tahay wax kasta oo khayraad ah ee caawa la xusaayey ha ahaado dhoore ama tifatiraha ama ragga kale iga horreeyey walaalaha kulligood waxay carabaabeen in ay jirto nin dhergan oo baahan meeshaas markaan fiirinna marka waxaan u aragnay inayba dacwad nooga soo bixi karto oo dacwaddaas ayada ah annaga aan isu gardhigan karno buugga aniga garyaqaanku waa ii keenay waa akhriyey waa buug faa'iido badan oo micno fara badan xambaarsan waxaan rajaynaa dadka halkan ka soo qayb galay inay iibsadaan waxaan rabaa halkan dadka hortooda inaan ka ballan qaado aniga waxaan qareennada u iibinaa xafiiska 15 buug haddii la yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa bahda jaamacadaha iyo aqoonyahanka guud ahaan in buwaagta la gato buwaagta haddii aadan adiga xitaa aad iska warhayso aadan akhrinaynin muhiimadda gadashada ma aha muhiimadda akhriska buugga waaye haddaa ogtahay mashquulkaada iyo inaada buugga hadda wakhti aad ku akhrisay xitaa aadan haynin buugga aa gaday qof saaxiibka ah ama deriskaada ah oo aad ogtahay inuu wax akhrinaayo u dhiib si uu u akhriyo oo fikradda uu meesha ku jirto ula baxo maxaa yeelay ujeeddada qoraaga ma aheen buugga in la gato keliya ujeeddada qoraaga waxay tahay fikraddiisa iyo cilmiga iyo aqoonta uu soo gudbiyey inuu bulshadiisa uu la wadaago oo intii la akhriyo wax laga faa'iido buug adiga ma qaba inta keliya hala dhiga laibrariga loo qaado dhallinyarada ku xidhan tah ayaa hore dhallinyara isxil qaantay gaalkacay waxay ka sameeyeen laibrari intii derbida ay fadhi lahaayeen
ويلش إني تجار هميك اللي بريرك بوك تقوح استاذ ويلش يقبل استوش خلاص لا يدرب قرا وعيت تجار اللي بريرك أسامة لوش كاستاذ مركا أقعد اللي بريرك أسير قال كأي لقى فرق وحاقو داقي بقول بوك أنت ديار كسارة جاب عظم سير وحسي عرفني اللي بريرك جوت قراءة بوكا ودلال بدن قليي موضوع آد مهم وبلشد أنفع أيوه ugu yaraana baraarujin uu noqonaayo waxaan haysano iyo halka aan ka joogno buuga heestaha qadsan oo tilmaamayo runtii ummadaynu khayraadka Ilaahay uu ku manaysto dalkeena iyo inaan ka qadsanahay beer iyo xoolo iyo bad waxba tarimaayaan hadii dadku aysan wax inta bartaan oo maskax fiican lagu shaqeeyo dadkaas ay san mawaaridaas iyo khayraadkaas lahaayo si loo manage garay lahay aan xawaay la baran marka aan wax barano aan dadaalno waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xeer ilaaliyaha maxamed abdi maxamuud doore runtii markuu halkan taagnaa uu cabiray isagoo sharci yaqaan ah haddana dhinaca uu ka hadlay inaysan xaqii sharciga aysan ahayn وحن دلعمي كرنا قدك إنسانك أهمكو مواضل صحيحة أو يهي أو كفكرايا مستقبلك ودن كيسا لأن يرادا بحكا سوء ودن كان يدا حقارة كله فكرك أو فكيرو مركو صوبا لغو إنو ملكيات رسمي أه ودن كايساق أو كله يهي دلعن كيسا مركا أو عبرو وحن دلعي شرعيقانك مركا إني نمسدي سلاحة الشيء أو فكيري oo intuu geesaha fiirfiiriyay uu arkay baahida ugu badan maanta mujtamaca Soomaaliyeed haysta iyo waxa ay uga bixi karaan inay tahay khayraanka wadankooda ceegaaga inay ka faa'iideystaan waxaan leeyahay kaatibka meesheeda ayuu dhigay waqti loo baahnaa ayuu ku soo aadiyay baraarujin qurux badan oo dhalinyaro badan oo maanta joogta dalkaani ogeyn ayuu soo bandhigay waxaan leeyahay waa mahadsantahay أنا الصومان الشبيلة تي في مقدشو. أبك الذهب بلاس واللوجو سمي يهب كيوكو عصر السنة وعد هاد ده الملك وده هلي كرتا لما ندقيد الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كالذهب بلاس وأديكي ديراد اللوجو سوكر دي كوبيحي كو إيبسكو كايتسو ذهب بلاس habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.